assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhegeystayaal jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqleysaan ku soo dhawaada barnaamijka manahadal oo jimcaha xilligan oo kale aad ka dhegeystaan warbaahinta daljira soomaaliya xarumihiisa kala duwan barnaamijka waxaynu ku falanqaynaa hadba todobaadkaas ama maalmahaas la joogo waxyaabaha ugu saameynta badan gudaha dalka iyo weliba caalamka si gaar ah waxaynu diiradda aynu ugu saari doonaa todobaadkan khilaafka madaxa sare ee dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo gaaray meel aada u sareysa iyadoo dadka arrimaha siyaasaddana ay ku tilmaameen in uu yahay qaraxa siyaasadeed oo xilligan soomaaliya ay wajahayso arrimahaas ayaanu ku falanqayn doonaa barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa ciise maxamuud faarax dholowa oo ah agaasimihii hore ee hay-adda macdanta iyo batroolka puntland oo iminka ku sugan waddanka australia cabdulaahi jaamac saalax wasiirkii hore ee dekedaha puntland oo isaguna ku sugan magaalada boosaaso iyo weliba aqoonyahan maxamed cabduqaadir dhucle oo ka mid ah baryaasha jaamacadaha waddanka gaar ahaanna hoggaanka jaamacadda badda cas ee soomaaliya faracida boosaaso waxaan filayaa martida inay imaqlayaan bal inaan hubiyo inay si wacan isku maqlayno halow ciise dholwa halow ciise hallo ha way maqlaysaa soo maha waa ku maqlayaa ha waa tahay waa mahadsan tahay cabdulaahi jaamac saalax halow wasiir si fiican baan ku maqlayaa maxaa cabduqaadir si fiican baan ku maqlayaa waa tahay barnaamijka ayaynu gudageli doonaa sidaad horey dadweynaha ay ula socdeen madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xalay waxa uu sheegay inuu hakiyo dhammaan awoodaha ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk soomaaliya maxamed xuseen rooble ee xilka qaadis iyo weliba magacaabistaas oo ra-iisul wasaaraha isgaarsiinta ama xilgaarsiinta dalka uu ku tilmaamay ee go-aan aan waafaqsanayn dastuurka dalka waxaana arrimahan ay daba socdeen khilaafka labada mas-uul u dhexeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca kale waxaa ina jiray in habeenimadii xalay ay soo saareen war-saxaafadeed madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada puntland jubbaland koonfur galbeed galmudug iyo hirshabelle taas oo ay ku iclaamiyeen shir ay ku ballameen inay isugu yimaadaan magaalada garowe caasimada puntland ilaa 20-ka bishan aynu ku guda jirno kaas oo ina lagu falanqaynayo xaaladda haatan ee dalka kasoo cusboonaaday iyo weliba doorashooyinka dalka sidii loo qaban lahaa arrimahan ayaanu si gaar ah aynu u falanqayn doonaa waxaan ku hormarayaa ciise dholwa ciise kusoo dhawo warbaahinta daljir gaar ahaan barnaamijka maanhadal marka xigta aragtidaada khilaafkan haatan madaxa sare ee dowladda federaalka soomaaliya sida uu kula muuqdo iyo xaaladda haatan soo kordhay waa mahadsan tahay walaal waana ku dhawaahay dalmar radio wallaahi aniga haddii markii lasoo koobo anigu waxaan isleeyahay horta waxayba u tahay nasiib bar ummadda soomaaliyeed oo muddo haddeer kusoo jirnay dagaalo iyo laakiin haddeer waayadan dambe nabadgelyadeedu ay soo fiicnay dhaqaaleheedu soo koraya iyo al-shabaab waxaasa iska jireen inay haddeer iyadu meel wanaagsan maraysa khaasatan dowladnimadu ay waxuun kasoo hirgelayaan oo wanaag haddana election iyo la rabo in la aado in ay muxuu aha arrin noocan oo kale ah oo prime ministerkii iyo presidentii ay iskaga hor yimaadaan oo laysku fahmi waayo oo laisjiijiido oo qoloba constitutionka dhinac intay kala soo baxdo qodobo ay qaadanayso anigu qof ahaan laakiin waxaasoo dhan dusha waxaan ka saarayaa eedeeda madaxweynaha sababtoa madaxweynuhu isaga wuxuu yahay ninka looga baahan yahay inuu waddankan gaarsiiyo inuu gaarsiiyo doorasho muxuu ahaa loona baahan yahay inuu dulqaad badan oo dheeraada muujiyo nasiib darrona ma dhicin marka aniga saas ay ugu muuqataa tahay waa mahadsan tahay wasiir cabdulaahi jaamac wasiir aragtidaada khilaafka haatan madaxa sare ee dowladda federaalk iyo haatan halka uu gaaray waan ognahay barakale horta waan salaamayaa odayaashaynu kula jira qadka iyo adigaba teeda koowaad walaal waxaan kuu sheegayaa
ninkan prime ministerka baarlamaanku wuxuu jiray waxa lagu heshiiyay inuu wadanka doorasho gaartiyo awood doorasho baa la siiyey inuu askiyuuratiga iyo doorashadaba isugu mas-uuliyadeeda qaado baarlamaanka hortiisa ayaa loogu wareejiyay mas-uuliyaddii sida aan ka warqabno diversion miyuu ka leedahay hawshii loo igmaday ayuu wuxuu galay politics siyaasad buu galay kenyuu aaday jabuuti buu aaday madaxweynadu soo saaray uu leeyahay fi waqti alxaadirka aan joogno madaxda dowladdu waa inay ku ekaadaan in soomaaliya concentrate galay aan ku mashquula arrinta doorashada ee wadada dariska ayaan la aadin jabuuti buu aaday prime ministerku waa kasoo noqday wuxuu aaday meesha la yihahdo kenya maalintuu kenya kasoo noqday prime ministerku ma ahay ninkii prime ministerka ee hawsha loo iray ee nin ku mashquulsan kaneri iyo kangor iyo cabdulaahi shiikh ninkii sodon kamilyan iyo bashiir goobe oo shanshayadoodu istikhbaaraad ay kala shaqeynayeen xafiiskii buu nominate jiray xitaa dad kale dib lama abuurin electionkii hal talaabo uma qaadin maamul goboleedada intuu usa hal yiri qaybaad ka tirin guddigada xulistooda bu haddana sidii qof waaibu uga noqday waxaan qabaa aniga wixii qalada oo dhacay boqolkiiba boqol inuu lahaa ra-iisul wasaaruhu wuxuuna ku leeyahay advisors waa xasan sheekh iyo ina cabdishakuur iyagaa xitaa danaabsiska uu ku hadlaya qoraaya hadduu doonayo farmaajo inuu ka takhaluso ama inuu maamulada intuu gobolada la heshiiyo diyaargarayaaba ahayd laba boqol shan dolaar xeeladaan oo wax dooran lahaa laakiin nasiib daro wuxuu ku mashquulsan yahay farmaajo waktigiisa waa dhamaaday farmaajo waktigiisa dhamaaday isagana meel uma banaanan because isagaa farmaajo keenay oo ninkan qoray oo shaqaale ka dhigay waa tahay waa mahadsan tahay waxaan siinayaa maxamed cabduqaadir maxamed cabduqaadir haatan waad arkaysaa iyo xaaladii siyaasadeed ee dalka iyo sida hadda wax u socdaan maxaad isleedahay arrimahan khilaafaadkan sababa u yihiin waa mahadsan tahay maxamuud iyo sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibada dooda ula jiraa ciise iyo wasiir cabdullahi waa salaamayaa assalaamu calaykum iyo dadweynahan dhegeysanaya dhammaan waxaan isleeyahay runtii maanta xilligan iyadoo doorashadii loo taagan yahay oo proceskii doorashada uu socdo in khiyaado oo qabtigaasi runtii waa ayaan daro iyo nasi daro ay ku tahay shacbiga soomaaliyeed runtii maanta wax loo fadhiya ma ahayn in haysigaasi khilaafaadkaas maanta waxay ahayd in doorashooyinka ay socdaan lasoo doorto golihii shacabka lasoo doorto la galo doorashadii guddoonkii golaha shacabka la galo iyo aqalka sare la galo waxay ahayd in doorashada madanaha la galo in processka la dhaqaajiya ayay ahayd runtii laakiin waa nasiib darro runtii ma ahan waa dhacdooyinkan dhacaya ma ahan wax maanta iyo shalay bilowday ma ahan laakiin waa dhacdooyin si koonsigooda ama sida ay usa socdeen muddo soo jiitamayay haddii ahaan lahayd khilaafaadkii hore soo bilowday muramkii hore doorashooyinka iyo damaca madaxweynaha madaxweynasa dhamaatay farmaajo oo runtii ahaa doonayay markii hore shaasiga doorashada in qaabka isagoo doonayay u tasho runtii dagaaladii iyo saysigii buuqii ka dhacay muddadii muddo kororsigii u sameeyey madaxweynaha madaxweynasa dhamaaday dagaalkii xamad ka dhacay iyo godoodkii ay sameeyeen xoogii kasoo horjeeday iyo ugu dambeyn doorashooyinkii prime ministerka ku wareejiyo weli uusan madaxweynaha uusan ka harin uu daba taagan yahay amnigii iyo doorashooyinkii dalka runtii waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro soo wajahday xilligan xilligii doorashada la aadi lahaa ayay ahayd xilligii buuqa la geli lahaa ma ahayn waddanka madaxweynaha farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday waqtigiisa wuxuu ka ekaa deedii february ayuu ku ekaa wax mandate ah oo haysa ma jirin waddanka waxa wax mandate haysa waxa weeye waa xukuumadda xilgaarsiinta sida dastuurka uu dhigayo qodobka boqol iyo saddexaad qeexaya in waddanka markii muddo xileedku dhammaado intaan prime minister kale lasoo magacaabin ra-iisul wasaaraha iyo cabinetkiisa ay leeyihiin
awoodii fulinta ay leeyihiin howlihii caadiga ah xukuumaddana ay ayaga wadayaan. Marka waxaa las leeyahay waddanka wax maanta mandate haysta oo sharciyad haysta oo awoodaysa oo prime ministerka weye in doorashooyinka loo daayo, arrimaha amnigana loo daayo, sida madaxweynuhu ugu wareejiyey u dhammaystiro doorasho la aado xukuumaddana laga gudbo la isugu yimaada garowe 2023 bishaana ku jirno. Waxaan isleeyahay hanaankii doorashada in la dhaqaajiyo doorashooyinka iyo amniga dalka intaba in la dhaqaajiyo weye. Prime Ministerka isaga ayaa hawsha dulka saaran, way tahay benefit ay tahay inuu dhaqaajiyo madaxda maamul goboleedyadana iyo maadaama doorka leader rolka ay leeyihiin oo doorkooda hogaamineed doorashooyinkii meelihii deegaamada ka dhacayaan ay mas-uul ka yihiin, waxaa daruuriya waxa mas-uul ah inay qaataan tareenka doorashada sidii loo dhaqaajin lahaa ay qaataan. Arrintan khilaafkan waxa weeye doorashada loogu gudbo oo ay noqoto halka ugu weyn ama halka ugu wanaagsan loo gudbi kara tahay in doorashada waa taa. Wamaadsan tahay ciise dhol, waa ayaan siinayaa ciise. Muxuu ka dhigan yahay go-aanka shaqo joojinta madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee ra-iisul wasaaraha inuu ku sameeyey? Arrintan ma tahay mid xilligan dhaqangal noqon karta? Bismillahi raxmaani raxiim. Niyo aniga u malayn maayo arrintan oo arrin nadir dhaqangalaysa inay tahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka yiraahdo saaxiibaday arrinta ay arrimaha taataabteen in yaroo kooban intaanan midda ku noqon. Horta muxuu ahaa arrintan haddeer socota oo xawliga ay ku socoto iyo siday u socoto, arrin election salka ku haysa maaha. Arrin Kenya iyo prime ministerku wadamadii tagay iyo waxaasoo dhanna shuqul kule maaha. Arrin waxa weeye ku dhalatay oo ka timi oo salka ku haysa oo aada la isu waayo oo sharci ah iyo qof la dilay. Haweeney dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo hay-adda NISA u shaqeynaysay baa la dilay, la waayey markii hore. Markii la weydiiyey intaan waan ka ogahay prime ministerku warqadu u diray hay-adaha, wasiirkii xataa xuntubay oo security-ga ayaa arrintan ka hadlay. Markay ogaadeen in muxuu ahaa dowladda pressure-ka ay saarayso, dowladda waxaan ka wadaa prime ministerka iyo cabinet-kiisa, khaasatan prime ministerku uu leeyahay arrinta, waxaan rabnaa inaan ogaano, waxaana doonaynaa in la keeno gabadhaan iyo siday ku dhimatay. Muxuu ahaa Fahad Yaasiin oo NISA madaxda ka ah, dowladda intuu soo gudbin lahaa Facebook u soo dhigay, Facebook-ga laga arkay gabadhii lalaa oo la leeyahay waa la dilay, waxaana dilay muxuu ahaa nimanka la yiraahdo Al-Shabaab. Al-Shabaabna waatay ka hadlay inuu yiraahdo anagu ma dilay. Prime Ministerku warqad buu u diray uu leeyahay 24 hours war keena. Warqadii intii la sugayay, reportkii intii la sugayayna warqad buu Fahad Yaasiin soo diray. Uu leeyahay muxuu ahaa National Security-ga Commission-ka, baan waxaan rabaa inaan hadal ka jeediyo oo halkaa ka yiraahdo lama sheegi karo. Arrintaanu arrin hadeer sharci, siyaasadeed, meel fog gaadhay, international-ka gaadhay, way ka warhayaan oo ka hadleen. Weliba United Nations-ku muxuu ahaa press release-kii ugu dambeeyey oo ay arrinta Soomaaliya kaga hadlay, Soomaalida gudaheeda ku jira Muqdisho aada uga tagan xasaasiyad leh lagu yeedo iyadu ku socoto, arrin xoog leh oo siyaasad isu bedeshay. Kadibna ninka la yiraahdo prime ministerku wuu ka qaaday muxuu ahaa booskii, inkastoo uusan oran waa ka qaaday, laakiin shaqo fariisi buu ku sameeyey. Uu leeyahay isagaana prime minister wadanka ah, wadankan prime minister buu leeyahay. Systemka constitution-ku u dhisan yahay ama dastuurku u dhisan yahay, prime madaxweynuhu
arinta su'aasha aynu u soo laabanno madaxweynaha go'aanka uu soo saaray maxay ka dhigan tahay shaqo joojinta suurtagalsamataaniga waxba kama dhigna aniga waxay wax personally anigu waxay ka dhigan tahay ma jiro warqadaan macno lahayn buu iska soo saaray sharcigana aan waafaqsanayn sababtoo sharciga wuxuu leeyahay sharcigu presidentu ama madaxweynuhu constitutionka ama dastuurku wuxuu qabo oo oranaya prime ministerku awooddaasuu leeyahay madaxweynuhu midisa wuu leeyahay jeebka kalama soo bixi karo oo ma oran karo anigaasaay madaxweynuhu wax shuqula uu kuleeyahay constitution baa isaga iyo prime ministerkaba awoodahooda iyo waxay leeyihiin ay ku qorayihin madaxweynaha sida loo doortay baa prime ministerkana loo doortay prime ministerka presidentaha ninka la yihahdo cabdullaahi jaamac saalax saaxiibka waxaan rabaa inaan xusuusiyo madaxweynaha waxaa doortay baarlamaanka soomaaliya madaxweynuhu wuxuu magacaabay prime ministerka inuu prime minister noqdo oo dowlad soo dhiso oo la aqbalo baarlamaanka isagana siiyey waa loo codeeyey waa loo fariistay gacantaa loo taagay waxaanu doonaynaa inuu prime minister noqdo isagoo isticmaalaya awoodaha constitutionka ugu yaal madaxweynuhu ma oran karo anigaa waxaan ahay meesha sharciga waddanka soomaaliya ka bilowdo kuna dhammaado ma aha exactly the same buu soo maray proceska madaxweynaa la rabaa waxaa la doortay baalka prime minister baa la rabaa ninkaanaa magacaabay mana aha inuu yidhaahdo isagaa shaqo siiyey qaranku wuu shaqaynayaa wuu magacaabay baarlamaanka ogolaaday oo ah u taagan shacabka ummadda soomaaliyeed dadkii ka yimi ah baa isku wada raacay inay siiyaan kalsoonidooda inuu prime ministerkii soomaaliya noqdo isticmaalana dastuurka waxa ku qoran dastuurka marka maxaa ku qoran waxa ku qoran dowladda federaalka ah waa xukuumadda maaha madaxweynaha xukuumadda prime ministerku madaxu yahay oo ah muxuu ahaa howlwadeenada waddanka ayaa constitutionka wuxuu siinayaa awoodo badan oo constitutionka muxuu ahaa dastuurka ku qoran oo la wada ogyahay oo la ogyahay prime ministerku inuu awoodda dowladnimo isagu leeyahay haddaan cid laga dameeyaajin dee waddanku iska fowtuu noqonaya madaxweynahana waa la ogyahay wuxuu leeyahay marka aniga ima muuqato warqadaanu soo qoray madaxweynuhu oo hadda artimi inay wax ay ka bedelaysaa jirto nasiib darada laakiin jirtaba waxay tahay constitutionka waxaa ku qoran markii laysku qabto arrimo dastuuri ah waxaa loo baahan yahay inay kala saadho maxkamadii dastuuriga ahayd soomaalina hadday tahay puntland iyo hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday dowlad goboleedka tahay maxkamadoodii dastuuriga ahaa oo la rabay inay dhisaan oo goortii laysku qabto lagu kala saarnaa ma dhisna mana rabaan inay dhisaan marka aniga intaas halkaasaan kaga harayaa. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Isla su'aashaas waxaan siinayaa Cabdullaahi Jaamac Saalax. Wasiir, aragtidaada muxuu ka dhigan yahay go'aanka shaqo joojinta madaxweynaha uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha? Wallaahi waa mahadsan tahay. Isagoo waxaan ku raacsanahay waddankan inaan dadka madaxda ay jeclayn sharci ama maamul goboleed ha ahaadeen ama federaal ha ahaadeen in maxkamad dastuuriga la sameeyo oo turjumaa waxa ku qoran dastuurka idii horta taa ma ogola. Haddaan soo rogo jawaabtaadi waxa weeye waddankan primerku golaha wasiiradu madax u yahay, madaxweynuhuna waddankao dhan buu madax u yahay. Army chief of taliyaha ciidamada waa madaxweynaha. Policyga lagu shaqeynayo madaxweynaha isagaa loo doortay inuu dejiyo, prime ministerku u falo garayo dabagala waxa uu madaxweynuhu dejiyey. Prime ministerku niman mucaaradiina baa jira oo fara badan oo aan ognahay ummada nin cabdishakuur iyo xasan iyo oo abuuray dhibtii arrintii ka taagnaa eritrea gabaiyo oo aada uga dhibtay ka sameeyeen gabadhan soomaalida oo laleeyahay waa la dilay in la baaro kayskee dhexan baa loo leeyahay. Laakiin ninka prime ministerka ah isaga oo doonaya inuu xaal abuuro ayuu arrin aad iyo aada ugu degdegay. hadduu madaxweynuhu muddo la qabtay warkan ka imaado turkiya waan ka imanayaa wixii aan kooxmahaydaanahay niisa waa guddiga aanu soo bandhigaynaa lalama sugin fodeyda hours baa loo qabtay 24 hours gudaheed waa lagu eriyey. waxaad moodaa ninkan prime ministerka ah inuu mishinkiisu ahaa ama hawshiisu ahayd inuu jaalad sameeyo
oo uu ka hor yimaado madaxweynaha. Tan la leeyahay uu leeyahay madaxweynaha waktigiisa dhamaaday, haddana madaxweynaha haduu waktigiisa dhamaaday isna waa dhamaaday. Madaxweynaha ninkii awoodda ku wareejiyey buu ahaa. Madaxweynaha madaxweyne kale unbaa kala wareegi kara mas-uuliyadda. Prime Ministerna kale ma wareegi karo mas-uuliyadda uu hayo. General Hebelna kale ma wareegi karo. Markii madaxweyne cusub yimaado waa inuu ku wareejiya mas-uuliyadda waddanka oo dhan oo yidhahda inuu intaasa mas-uulkaha waxa iyo waxaasaa na qabtay waxaas iyo waxaasna waa wax taagan. Laakiin madaxweyneana ha la eliyo annaga waa joogayaa doesn't make any sense. Wax macnaha way samaynaysaa ma jirto. Waa maadsan tahay ciisan ku laabanaya haye ciise aragtida wasiirka maxaa kaaga baxay? Wallaahi horta waanu ku kala fognahay sababtoo ah issuga the real issue arrinta biyo kama dhibcaanka oo la isku qabtay oo salka la isku haystaa weli ma aha arrin constitution ma aha arrin electionka processkiisu habata ahe waa socdaa. arrinta la isku qabtay waxa weeye gabar baa la dilay xaq bayna u leedahay faamilkooda iyo dadkooda u leeyihiin in maxkamad la geeyo si dadkii ka dambeeya loo ogaado. waa loo egyahay hal wax gabadhaa miyay dadkaa u shaqaynaysay nimankaana la yiri baara warar baa jira sheegaa inuu kama warango ilaahay baa ka warqaba in gabadhan gaari loo soo diray in dareewalkii hay-adda loo soo diray gaarigii hay-adda loo soo diray iyagu qaadeen oo ay la tageen kadibna waxaa lasoo sheegay oo iyagu muddo markii la raadinayay in gabadhii dhimatay al-shabaab lay ishay. wasiirkii ahaa xundubay hadeer uu ka hadlayo wuxuu yidhi annaga sida naloo sheegay oo ay noo sheegeen niisa waxa weeye gabadhii muxuu ahaa niman joogaa oo qawlaysata ah baa qaatay niyoo waddankan haddaan la helin sharcigiisa in lagu dhaqmo madaxweynuhuna uu dhinac intuu iska dhigo jacaylka uu fahad yaasiin u hayo iyo niman kale dhinac intuu dhigo uusan oran sharcigu muxuu qabaa arrintan ka qabaa gabadha. ninkan waa la soo eedeeyey shaqada ha laga fariisiyo haddii lagu helana waa lagu helay haddaan lagu helina free. waa tahay marka arrinta kale ee wasiirka uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu degdegay arrintan ma kuu muuqataa iyo tallaabooyinkii ra-iisul wasaaraha uu qaaday inay qaldanaayeen? Fiiri prime ministerku tallaabadii ugu horreysay uu qaaday oo ahayd dadkii la yidhi wax baara gabadhana lagu tuhmaayey war ma keenin sidaa darteed si wax loo baaro ninkan waa ka joojiyey. madaxweynuhu tallaabu ka qaaday ninkii hoos soo gashaday xafiiskiisiba wax kala bedbedelay isagiiba meeshii ku soo ceshay ninkii la rabay in laga joojiyo arrimihii securityga oo dhan buu hoos keenay oo wuxuu yidhi igala tali moogtahay war dad ilaah yaqaan baan nahay oo islaama soomaali ways baabiisay in lagu raaco maaha farmaajo iyo fahad waxay samaynayaan saaxiibkay ee cabdulaahi jaamac saalax kuma raacsan waana isognahay labadayadu waa iska warqabnaa. arrintan la yidhaahdo dowladda federaalka waxay wado iyo prime ministerka niyo madaxweynaha iyo prime minister aniga aragtideyda prime ministerkaas ahan sababtoo ah niyo arrintan waxay ku timi oo salka ku haysa ma aha election waa laga yaabaa in la siyaasadeeyo mana diidani mid ah laakiin ultimate waxay ku haysaa salka qof baa la dilay ninkaanaana lagu tuunsan yahay ninka dhinaca looga saaro meesha ha la baaro iyo maya ahrutaankii goortii laga saaray isagaa soo kaxaystay wuxuu kasoo dhigtay muxuu ahaa la taliyihiisa arrimaha securityga weli waa la isku haystaa warqad baa la diraa mid kalaa soo dira mid kalaa diraayo mid kale ma fiicna waxaan laakiin hal dhinac kama socoto moogtahay hal dhinac in prime ministerka lagu eedayo keliya maahayo madaxweynaha madaxweynaha anigu waxaan ku eedaynayaa warqadahan la dirtirayo keliya maaha haba ahaato sharciga uu ka boodayo waxa weeye madaxweyne waddan weeye qof baa dembi loo haystaa hay-ad baa loo haystaa hay-ad weeye anigoo legal yahay marka la fiirsana waxaan waa hay-ad ma aha waa hay-adda sirdoonka iyo nabadgelyada soomaaliyeed niisa ma aha muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka kama mid aha aniga aragtideyda weeye moogtaoo sharcigaa sababtoo sharcigu waa loog yahay marka hay-ad dowladda hadda isagu wuxuu leeyahy dowla muxuu ahaa cabdulaahi jaamac waxaana ku raacsanay madaxweynaha madaxweynihii waddanka weynina ma diidana laakiin ma waxaa rabtaa inaad tiraahdo prime ministerka oo laleeyahay executive-ka isagaa madaxu ah oo dowladda arrimaheeda samaynaya
oo bolasigii dejinaya oo budgetkii dejinaya oo foreign affairska aragtidiisa la imaanayo oo wasiiradu u joogaan oo baarlamaanka accountable ku ah baa waxaa hadda leedahay miya walaalow muxuu ahaa madaxweynaha ayaa waxaan oo dhan mas-uulka madaxweynuhu kama madaxweynuhu waxa weeye madaxweyne waddan prime ministerka baa under the constitution powerka dowladda rangaraynteeda iyo bolosigeeda iyo dejinteeda nooc kastay tahay isagaale in moogtay la fiirsho weye wax meesha ku qoran aniga halkaasaan taa waa taa waa mahadsan tahay cabdullaahi jaamax saalaxaan kuusoo laabto maxay tahay waxyaabaha madaxweynaha iyo tallaabooyinka uu qaaday oo aad ku difaaciysid maadaama dad badan ay qabaan ama sida hadda ciise dhulwa uu ka dhawaajay in madaxweynaha kiiska ikraan in uu ninka lagu eedeeyay fahd yaasiin uu doonay in wax tallaabo laga qaado niga orgigu baroorti orgiga ka weyn fahd yaasiin target wuxuu u yahay nimanka mucaaradka soomaaliyeeda qof ilmaa laba jirkaina waa ogyahay wax kaletana maaha waxa weye nin very influenciala nin very active weeye nin inuu ku guuleysto madaxnimada farmaajo ninkii architectga waa habu ahaa nimankan mucaaradka ah oo xamar joogo mar eratada iyo wilalbaa lagu laayay gabar baa la daliyey ayaa waxaan ka dambeeya ninkan prime ministerka rifibada ay qabaan bu rifibada iyuu qabaan buu qabaa executiveka madaxweynaha ummadaha isagaa policy maker ah isagaa safiirada magacaaba isagaa xiriirka dabadda ka diplomatic relationska asaasa ninkan waa gacanyara soomaaliga waxaan prime minister soomaalida council of minister ku eriya day to day job ku wadaa waddanka waxaa ka soo waa gacanyaru u yahay laakiin really responsibility-ga waddanka waxay saaran tahay madaxweyne arrintan gabadhana hal gabar baynu ka hadlaynaa oo isku daalinayna more than 100,000 somalis baa dhintay qaaran wasiiraha baa la dilay waxba lagu dhintay kuwii dilay suuqa maraayaan oo lawadoogiyo aan waxba laga qabanayn waddankan waddan burburay buu ahaa time to recover buu u baahan yahay waxaa loo qaydinayaa oo ninkan inaadsigu iyo xasan shiikh ognahay labaatan wasiir xildhibaan baa la dilay waagi xasan shiikh oo aan accounted for may maqlaysaa cidan haalaysaa ma jiro maay gabadha fasal looga sameynaya xeriiliyaha guud iyo ha baareen baa la yidhi dadka madaxda maxkamadaha kiiskaa soo baareen kiiskan maxkamad lama geyn karo ilaa xeriir ayuu soo baaro oo la yimaado wuxuu ku dacwoodo laakiin hebel ha laga qaado hebel ha loo dhiibay testi wast waqti lumis weeye shanin oo soomaalida oo la dhaariyo mas-uuliyiina baa loo dhiibaya soo baara baa la dhihi gabadha kiiskeed waay ku dhimatay waay ku maqantaa may garas waxay o dhan hadduu xalka u dhaqaaqo madaxweyne xagga kalaa loo dhahay qaar prime ministerka electionka wax ka muhiimsano waddanka ka jiray ma jirina wuxuu u neglecti garay qodobada uga tuuray maxay tahay oo uu isugu mas-uulinayo gabar iyo madaxweynaha jaalaantidiisa mas-uuliyad baa idin saaran xitaa lacagta u n-ka oo 7.2 million kaydi waa lagala noqday sababta waxaa la arkay inaanay serious ahayn nimankan hawsha wada qoladan hadda maamul goboleedyada dadka u yeelanay deer baa sabta problem mushkilada qayb ka mid a ubay la soo dhigiyey all against farmaajad madabtas kulligood waxay ka baqayeen farmaajo inuu afartano kusoo noqdo waa tahay aad baad u mahadsan tahay maxamed cabduqaadir ayaan siinayaa dhegeystayaasha ayaan iyagana goor dhow aynu u gudbi doonaa oo nagala soo xiriiraya leelanka 82977 maxamed cabduqaadir waad arkaysaa dooda halka ay marayso waddankana waxaa la tilmaamayaa dastuurka laftigiisa awoodaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay iskhilaafsan yihiin maxay ahayd tallaabooyinkii loo baahnaa inay qaadaan labada dhinac si xaaladdu ay haatan halka ay marayso aysan usii gaarin waa mahadsantahay walaal maxamuud saaxiibadeena oo dhegeysanayay xajciise iyo wasiir cabdullaahi arrintan khilaafkan taagan iyo qodobada dastuuriga ah prime ministerka iyo madaxweynaha isticmaaleenba haddii aad fiirisid oo adeegtid labada dhinacba madaxweynaha isdhamaaday madaxweynaha mandate buu lahaa mandatekiisana wuxuu ku caddahay dastuurka qodobka 91 ayay ku egtahay muddada afhaynta madaxweynuhu waa 4 sano ku bilaabanaysa maalinta xag loo baariyo maantay madaxweynuhu xilkiisu wuxuu kaga ekaa uu ka dhammaaday
waxay ahayd 8 February bay ahayd. Wax mandate ah ama inuu uu talaabo u qaadi karo uu sameyn karo ma jirto oo awood uu siinayo ma jirto. Waddanka waxaa jira oo shaqeynaya waxda Suuriya oo shaqeynaya waxaa jira ra-iisul wasaaraha oo ah xukuumadda isgaarsiinta ah sida ku cad qodobka 103 ee dastuurka oo dhahaya ama dhigaya inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo midda iyo marka ra-iisul wasaaruhu wasaare cusub la dhaarin doono ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayay ee golihiisa iyo golihiisa wasiirada waxay sii hayeen xilka waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda. Waa qodob dastuuri ah weye. Marka madaxweynaha awooddii doorashooyinka iyo amniga dalka iyo wuxuu ku wareejiyey prime ministerka baarlamaanka hortooda ani hawshaas faraha kala baxay ayay yidhaahday prime ministerka in la siiyo janet la siiyo weye oo ku saabsan amniga dalka. Kiis baa dhacay kiis baa dhacay gobol baa la dilay ku shaqeyn jiray hay-adana wasuugada ka shaqeynaysa weye prime ministerka wuxuu codsaday xog buu codsaday xogtii waa la sii waayey shaqa joojin ayuu ku sameeyey taliyihiisa oo runtii ahayd tallaabo waxay ahayd one step loo qaaday dhanka cadaaladda loo qaaday hay-adihii baarista iyo xeeraalintii ayaa loo diray oo arrintaas inay baaraan loo diray. Madaxweynuhu wuxuu isku dayey inuu isagoon awood dastuuri ah aanu lahayn ama sharci aanu haysan maandhiga kasoo dhamaaday inuu kiiska uu daboolo uu qariyo ama uu si kale u dhigo isaga oo difaacaya saxiibkii siyaasadda ee faadiyasi by the way ani waxaan odhan lahaa dastuurkan ayaa qeexaya awoodaha qeexaya madaxweynuhu awoodihiisu waxay ku cadyihiin qodobka 9-aad ayay ku cadyihiin awoodaha madaxweynaha iyagoo faahfaahsan haddeer madaxweyne awood kale oo awood dastuuri iyo awood sharci iska leh maba jire xitaa haddii maandadkiisa u haysan lahaa madaxweynaha prime ministerka kama qaadi karo prime ministerka madaxweynaha ugu magacaaba baarlamaanka ayaana ansixiya sida uu sharaxayay uu sheegay aqoonyahankiisu sheegay marka mandateka waxaa laisku hayo waxa weye waa mandateka waa dastuurka waa awoodaha awoodaha maantay waddanka waxa awood sharci iska leh waa tahay dhinaca shaqa joojinta ka warnay madaxweynaha uu sameeyey arrintaas madaxweynaha shaqa joojin isagoo mandate haysan samayn karin isagoo mandate ah haysan maxay noqonaysaa madaxweynaha isagoo madaxweyne ah oo awood madaxweyne usan dhammaan muusan samayn karin shaqa joojin usan samayn karin macada isagoo waxa oo dastuurka meelna aysan ka qornayn awoodaha madaxweynaha isku cadday qodobka 9-aad ku cadday shaqadiisa a b c d e f laa ilaa wey xuumaa ku dhan ayay ku caddahay ay sarcaysa marka isagoo waxa weeye isagoo awood isagoo man isagoo waktigiisa dhabaan maandadkiisa haysta uusan ka qaadi karina ama shaqa ka joojin karina isagoon awood maanta aan lahayn oo waktigiisa uu dhammaaday ma ogtahay waa in waxaan ka hadlayno waa in dastuurka aan asal uga dhiganaa ma ogtahay madaxweynaha madaxweyne kan ha bedelo oo ha ku wareejiyo it's okay laakiin awooddii madaxweyne ma leeyahay maantii madaxweyne farmaajo waa madaxweynihii hore wey waqtigi waa ka dhammaaday wax awooda uu leeyahay oo dastuurka markaad sirtid u qeexayo dastuurka wuxuu qeexayaa oo keli ah xukuumad xilgaarsiin la yidhaahdo oo qodobka 103 qeexaysa wax kale oo maanta dastuuriya waddanka shaqeeya ma jiro oo ka baxa. Waa tahay aad baad u mahadsan tahay maxamed cabduqaadir. Dhegeystayaal, barnaamijka aad maqlaysaan waa Maanhadal ee warbaahinta Daljir Soomaaliya ayaa si toos ah barnaamijka aad uga dhegeysanaysaan. Waxaana marti ku ah Ciise Maxamuud Faarax Dholwa, agaasimihii hore ee hay-adda macdanta iyo batroolka Puntland oo ku sugan waddanka Australia, wasiir Cabdulaahi Jaamac Saalax, wasiirkii hore ee tikadaha Puntland oo isaguna ku sugan Boosaaso, iyo weliba aqoonyahan Maxamed Cabduqaadir Dhucle oo isna Boosaaso igula sugan. Dhegeystayaasha, ayaan u gudbi doonaa dhinaca qadadka taleefanada iyo weliba kuwa aaladda WhatsApp-ka codadka noogu soo duubay aynu intaynu martida usoo laaban dhegeystayaasha aynu egno. Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay baha dalkiriya shacabka soomaaliyeedba salaam kadib. Magacaygu Cabdiweli Maxamed Boose Jooga weeye. Haddii aan u gudagalo
wuxuu daaran yahay mawduucu ama falanqaynta jamaaca ay daaran tahay. Warqadii madaxweynuhu soo saaray oo ku sheegnayd wasiirka koowaad hakinta shaqadiisa magacaabis iyo xilkaqaadis. Marka hadda hanqaloocsano madaxweynaha xilkaqaadis ma leh asagu, oo waxaa xilka ka qaadi kara baarlamaanka. Baarlamaankiina waxa weeye xilkoodii dhammaa. Marka sanatarka ugu horeeya ama xubinka ugu horeeya xildhibaan la doorto, baa xilkoodii waxa weeyaan dhammaaday. Awal sii hayaal bay ahaayeen. Taa haddaan halkaa uga baxo, ra-iisul wasaare laftiisa kow waxaa ka muuqda degdeg, labo tashilaaman baa ka muuqata, saddex waxaa ka muuqda awood, waxaa ka muuqda kumilanka hay-adaha amniga, afar waxaa ka muuqda awood moroosi aan shaqaynaynba awoodu inay shaqaysaa haddii aysan shaqaynayn waxba layskuma hawlo, shan waxaa ka hadda jiro oo dhibka jira wuxuu yahay inuu haddeer qalaasaha waddanka asagu waddanka ka jira aabbo iyo hooyo ka yahay. Nimankii waxa weeyaan alsuna wal jamaacada sheekh shaakir iyo bahalkii macalin maxamuud iyo inuu keenayo dhulkana macnaha meeshoodana qabsana ciidankoodana ka haystaanba hadda la sheegayaa xoogaa la tibinaya. Marka ninkan dhibka jiraba isagaa aabbo iyo hooyo ka ah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راديو دلجر مقعي وشعيب عبد الله أحمد وحن جوغا مقالة بوساس. طبعا أركتيد إذا شقا جوجينتا ملغو سمي رئيس الوسارها وعميد صحة اللي يلوبا هنانا تيمي ما دام رئيس الوساره طبعا كقد بي حين دابكي وضا شقينتا مسؤولين الدولد احنا اقنا هاي مالنوه يقودن بيسبا ان رئيس الوساره كدغاغي arrimo la dhigo sharciiga iyo khalkhalgelin amni. Dabcan ra'iisul wasaaraha waxaan ognahay waxa loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka dalka iyo amniga doorashooyinka. Waxaa la ogyahay inuu ka gudbay oo dabcan waxyaabo khaladaad uu sameeyay ra'iisul wasaaruhu. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda ugu dambeeyay uu sameeyay waxaa ka mid ah in mushaharaadkii ciidamada qaybtood uu joojiyey iyo kharashaad kale oo dabcan ciidamada ku bixi jiray. Taasuna waxaan ognahay in caqabad ku noqotay waxyaabihii soo socday afartii sano wadama farmaajo uu ku ammaanaa dardargelinta ciidanka ay mushaharkooda inay helaan. Taana waxaa la oran karaa waa khalad uu ra'iisul wasaaruhu galay. Marka sidaasoo ay tahay waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha inuu waddadii saxdaheed kusoo noqdo. Dabcan waxaynu ognahay maamul goboleedyadii warqaday soo saaray iyaga laftirkooda iyagoo aan dhinac aan la safanayn shantooda doorashada iyo hawsheedana in toos in loosii gudagalo ra'iisul wasaarahana laga madax baneeyo ay toos u qabsadaan. War-saxaafadeedka maamul goboleedyada soo saarayna waa soo dhaweynaya inuu dabcan sii socdo. Waxaa la oran karaa waa arrin bogaadin mudan. Madaxweynaha iyo dabcan madaxweynuhuna shaqadii qaranka ayuu hayaa. Gabadha kiiskeeda uu madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu dabcan uu dusha iska saarayna maba ahaba arrin waxa weeye maxkamad iyo xeeraalaan meelaha u taal weeye in barnaamij siyaasiya laga dhigo ma aha. Dad badan baa cadaalad sugaya waddanka, keligeed ma aha gabadhu. Waxaa la oran karaa marka ra-iisul wasaaruhu arintaa waa ku haftay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay waa daahir faarax, waxaan joogaa degmada Buurtinle. Wasalaamaya idaacadda Daljir iyo martida barnaamijka Maanhadal. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, horta anu waxaan isleeyahay aragtideeda meesha hadda ay wax marayaan nin meel ummadda Soomaaliyeedan u ah ma aha. Madaxweynuhuna sharaf ku helmayo, ra-iisul wasaaruhuna sharaf ku helmayo, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku tahay niyajab iyo guuldarro yaa khaldan haddii la yidhaahdaan. Haddii ilaahay baa yaqaana cidda khaldan, laakiinse anaga aragtideyada waxaan isleenahay in madaxweynaha waddanka loo doortay inuu hogaamiyo wixii fashil ah ama ceeb ama dhibaato yimaada isagaa dusha loo saaraa. Wixii wax ka qabasho ah oo mudanaysa waddanka laga qabanayana oo dhibaatada timaada inuu wax ka qabtana hadda qofka la doonayo isaga weye inuu wax ka qabto. Anu marka waxaan isleeyahay waddankeena Soomaaliya, waddanka waa lagu soo duulay, dowlado shaya kusoo duulay, dowladihii afarta sano madaxweynuhu uu ka hortaagnaa waddanka inay faragelin ku sameeyaan oo ay kharibaad ka geystaan baa chanis helay. Chaniskaas ra-iisul wasaaraha ka heleen. Marka waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed waddankeena inay difaacayno,
inuu garab istaagno madaxweynaha Soomaaliya isagu xilgaarsiinta ah. Daawada la heli mayo aniga aragtideyda se la tahay, daawada kaliya oo la helaya waxay tahay in doorashada la dadajiyo, madaxweyne rasmi ah iyo dowlad rasmi ahna waddankan loo doorto ilaa intaas laga helana. Cidda waddanka lagu ogyahay waa maxamed cabdullaahi farmaajo, ra-iisul wasaaraha isagaa keenay. Marka isaga un baan ka fiirinaynaa inuu waddanka badbaadiyo, hadduu u tanaasuli lahaa ra-iisul wasaaraha iyo hadduu wax weeyaan gacanta ka qaban lahaa waddanka. Barakallahu fiikum, wassalaamu iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. barakaatu raadiyo Daljir waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Mustafa Aadan oo jooga Boosaaso. waa tahay aada bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha Daljir ee aaladda WhatsApp-ka ayay codadkaas noogu soo duubeen. Dhegeystayaasha sidoo kale 8297 ayay soo wici karaan qadka qofka iminka ku jira ayaan siinaynaa. Halo, halo, waa tahay dhegeystayaasha lambarka 8297 iyo 8297 ayay barnaamijka uga qayb galayaan. Barnaamijku waa maanahadal oo idinkaga imaanaya Daljir xarunta Boosaaso, sidoo kale oo ay marti ku yihiin. Aha, wacalaykum salaam walaal, magacaagi halkaa naga soo waciso? Waa Siciid oo jooga magaalada qardho ee xarunta gobolka Karkar. Waxaan salaamayaa wasiirka hore ee Puntland, agaasimii hore, barofeserada adeecadda raadiyo Daljir, iyo dhammaan shacabka reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed. Salaatu Islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Jimco wanaagsan. Barnaamijka waxaa looga hadlayaa umaleynayaa xaaladda ka jirta caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo u dhexaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo kusimaha xilka doorashooyinka ee ra-iisul wasaare. Aad iyo aad ayay u tahay nasiib darro una imaantay innaga oo jamhuuriyada calan leh, magac leh, hal luuqad leh, hal midaba leh, islaama ehel ah, wiil iyo abtigii aabihii walaalkii inadeerkii garab iyo gashaan dhammaan Soomaalida ayan meel kala jirin. Uni laba qof oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne danahooda gaarka ay Soomaaliya ay u geliyaan mustaqbalka xaaladan la fahmi karin waa nasiib darro. Ilaahay waxaan leeyahay mustaqbalka Soomaaliya ha badbaadiyo, waana badbaadaynaa. Islaam baan nahay, islaamka markay xaaladdu ka xumaatana waxay u cararaan xagga khayrka. Ilaahay baa il khayr u fura, waana yowmal jimco ducadayadu maqal saarayso. Iyagana waxaan leenahay xaqa Allaha fahansiiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay isku hayaan, haddii Soomaalinimadu ka dhabtahay mustaqbalka ayaa wiil wiilkii mid dhashay iyo mid nool iyo mid deerba loo danaynayona waxa meesha waa wax la dhamayn karo. waa tahay qofka ku jira qadka xiga. Halo, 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 asalaamu calaykum. Waalaykum salaam walaal, magacaagi halkaa naga soo waciso? walaal macane, waa magacaygu waa Daahir Cabdullaahi, waxaan joogaa magaalada degmada Puntland. waa tahay gudagal Daahir, barnaamijkii aragtidaada? walaal marka hore waan salaamayaa baada raadiyo Daljir idinkoos duwan, aada iyo aada iyaad baa umahadsan tihiin oo idinka mahadcelinayna. waxaan salaamayaa martida barnaamijka, wasiirka iyo agaasimaha dhulwa iyo yarka kalaa qoyanka iyo dhammaantood dhegeystayaasha dhammaantood dadka Soomaaliyeed waa salaamaya. sidoo kale haddaan muddo camiiska saaro u gudbo khilaafka ka jira manaha shaqa joojinta madaxweyne ku sameeyay wasiirka koowaad. Wasiirku waa madaxweyne, waa madaxweyne Soomaaliya, wasaaruna waa ra-iisul Soomaaliya weeye. cid kastay madaxweyne iyo cid kasta ra-iisul yihiin, laakiin waxaa dhacay arrimo khalada oo aada iyo aada u waaweyn. waxaa ka mid ah oo ra-iisul xaggiisa anagu ilayo in wasaaru ciidamada amniga warbixinta soo saareen la beeniyey, warbixintii qolyahan kale oo dowladda kasoo horjeedeen oo dowlad dagaalkula jidheer ah, warbixintay soo saareenna oo yidhahdeen hawshiiska ma gelina uu rumeeyey oo uu qaatay iyagii ciddii la xiriir lahayd oo labada arrimood intuu kala door biday xagga inuu qaatay. waxaa kaloo jira inuu waddanka ra-iisul geliyey dagaal cad oo xaqa oo cid kastoo dowlad kasoo horjeeda, cid kastoo dowladda burburinaysa uu u yeeray dal dal dheer iyo dal dhowba yeeray. waxaa kaloo jira madaxa ra-iisul inuu dalal shisheeye waxaan kala yimi oo shir aan dowladda Soomaaliya ay isla ogeyn uu la galay madaxweynuhuna joojiyey. waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. dhegeystayaasha kale iyagana jecelnaa inaan waqti siino, waqtigana aan isku beeqaamino. dhegeystaha xiga, halo. haa, asalaamu calaykum. waalaykum salaam waraxma walaal, magacaagi halkaa naga soo waciso? aad baan kuu salaam maxamed cabdillaahi walaal, waa khatra boosankaa soo wacaya. haye, qadra barnaamijka gudagal aragtidaada?
aad baan idiin salaamaya marka hore adiga cabdiraxmaan yemin dhinaca farsamada joogay iyo martida iyo dhegeystayaashaba haddii aan gudo galo waxaa looga hadlayay khilaafka ra-iisul wasaaraha madaxweynaha soo kala dhex galay wallaahi maxamuud oo waxaad moodaa inay arrin dabka siistay tahay dhibaato weyna maarta shacabka soomaaliyeed ay ku hayso marka anigu waxaan dhihi lahaa waxaa soo dhintay la iska daayay inay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu intay xal fiican gaadhaan maxay tahay waddanka xilligan qalalaasa iyo qasalaasa aan xilligan loo horseedin iyo dhibaato si fiican iskooda hadalka loo yimaado maaragtay wax walba isku ogolaadaan yacni marka waxaan dhihi lahaa waxaa laga tanaasulaan dhihi lahaa aad iyo aadna hal iska daayo maaragtay waa mahadsan tahay dhegeystaha kale halo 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 ha walaal magacaga halkaa naga soo waceyso walaal aamina dhagaro waa joogaan haye gudagala barnaamijka aragtidaada aad ba kuu salaamaya walaal adiga shaqaalaad bukuriya madaxda iyo bulshada soomaaliyeed waxaan leeyahay arrinkaani ilaahay khayr ha nooga dhigo waa arrin aan loo baahnayn waqtigiisina aan ku habboonay waqtigu yacni qalabaasahan iyo khilaafkan uu dhacay de kolley dalaxa wuxuu yiri cali mahadina garle mid kalena magaciisa mase labaduba garle lacni hogaamiye kooxeedka markii loo garamayay marka dee kolley ra-iisaaruhu waa ku saxsaya inuu yidhaahdo kiiskan de sharci ahaan meelaha la saaro madaxweynuhuna dee sagalatiis wuu ka gaabiyaa dhihi kara laakiin xaq ugumuu lahayn inuu maaragtay waxyaaba badan faraha la galo oo wadatashi baa la rabay in wax ku dhameeyo ama amni haato ama madaxweyne haato dhexna loo noqdo gabadha walaasheena kiiskeeda arrinkan aniga inuu yaro waaweyn yahaan oo arka arrinka kiiska ikraan oo ka waaweyn ra-iisaaruhu waxyaaba badan oo dhacdhacoo sameeyo sida inuu kenya u gudbo ani waxaaba dhibaato waxaa kenya ka socotaa iyo sheeyaan aaminsanahay haddaan ahaate madow ha ahaatee inay ka dhex baxsantaan aaminsanahay kiiskan iyo waxyaabaha dadku ay u malaynayaan markaan waxaa rajaynayaa madaxweynuhu inuu xaq u leeyahay waxyaaba badan inuu qabto oo waa xilkii hadduu ka dhamaaday hadda qof cusub wuxuu xilka uga dhamaaday madaxweynaha waxay ahayd khilaaf iyo waa taqaanaa hormar la-aan waddanka loo diidaya ama dadka waa mahadsan tahay ee dhegeystaha kale xiga halo halo dhegeystayaasha 8299 ayay naga soo wici karaan ha asalaamu calaykum raadio daljir waalaykum salaam waraxma walaal magacaga halkaa naga soo waceyso magacaygu waa maxamed abuukar cabdi walaal waxaan joogaa boosaaso buuraha ma garatay haye gudagal barnaamijka barnaamijka haddaan gudagalo anigu waxaan qabaa san soomaalida ku aqaanay haddaan mid walba la dhihin alaa saxan xal la gaari maayo inta mid la eedaynayo marka labadoodaba hala yihaha prime ministerka hala yihaha alaa saxan ee xalkeen madaxweynahana la yihaha alaa saxan ee xalkeen sidaas waxalka ku jira anigu saan qaba kuley waa tahay waa mahadsan tahay dhegeystayaasha ayaan ku gudi jirnaa weli martidina waanu usoo laaban doonaa dhegeystayaasha kale ee xiga halo asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal magacaagii halkaa naga soo waceyso waxaan idinka soo wacaya boosaaso gaar ahaan xafada reyo boosaaso waa tahay gudagal barnaamijka saabiyaasha dacadda ha waqti ma jiro gudagal soo koob marka anigu waxaan leeyahay barnaamijkan aad baa ra-iisul wasaaruhu u dheereynayaa una khaldan yahay tallaabooyinka uu qaaday adduunka sideedbana sharci baa jiro hayka wuxuu ugu sarreeya dowladnimada waa madaxweynaha madaxweynahana waxaa ku xiga waa guddoomiyaha baarlamaanka amarka iyo nidaamka iyo systemka iyo kala qaadashaduna waa wax qaali oo bulshada inay kala qaataani waa wax macquula waxaan leeyahay anigu ninkaani dowlado shee ayuu u shaqeynayaa haddeer wuxuuna gacanta ku hayaa isaga iyo kooxihii maafiyada ahaa iyo xasan sheekh maxamuud iyo cabdilxaamid shukuur iyo nimankaasaa gacanta ku haya iyo nimankan isteedada kaleeto oo iyaguna kasii horjeeda dowladda waxaan leeyahay war arrintan hoosta loo fiiriyo kiis gabdheeda ma jiro waxaa laysku hayaa waa siyaasad dadkuna yay moodin in gabar kiiskeed laysku hayo marka waxaan leenahay in dalku wuxuu ubaahan yahay badbaadin iyo nidaam iyo tala in hoos loo fiiriye dimititaag ma fiicina sidaan qiyaasiyo waa mahadsan tahay dhegeystayaasha kale halo halo asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal magacaagi halkaa naga soo waceyso magaca jamiila dha boosaasanje walaale idin salaamaya idaacaddiljir dhammaan martida ku sugan waan salaamayaa sidoo kale waxaan dhihi karaa qalaaskan waxaad ilaha sirmaa jiri rasaraa soo dhex galay waa laga xumaado waxaan jala si wanaagsan inaa lagu dhameeyo hashanta maamulgoyeed iyo isku imaadaan xal wada inaa la keenaa jeeraan laha walaal macan waa tahay waa mahadsan tahay sidaa usoo koobtay dhegeystayaasha ayaanu ku gujinaa dhegeystaha kale halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxma walaal magacaga halkaa naga soo waceyso magacay xiid maxamed baa ldhahaa waxaan kala soo hadlaya qardhow
هاي قدوك البرامج كم؟ إيه واحد لو واحد اليوم ما يخلص كبير وزارة من الحوينها. وحن ما نروح هم لنا يا دين الوزارة وخلدني هاي واي برامج الوزارة الله دور تلحين دور الصدى يوحد أمني مقرات. الوزارة وخلد في السماية كيني وقلي ولسه هشية مغضوف يمين مدحون في الوزارة وحسيس للقل كرمجرة كبعدي يضو ايسا تهيب وابنه وسارو حسيني ارين كان تهليل ايو متخانا ايو يمشى عن جوبين يفهد ياسين مشى ان لك لقادة وراكسين كان تهليل ايو الدولة ده انتي بطل الدلة انتي مد منسي محاشا كذن كان تهليل كان معنط وما سنت هاي ايجي ساه كره هلو هلو السلام عليكم وعليكم السلام والله المقعة هل كان نقصه وعيسو ولا لو محالش مع الى ان كسو عيا بوساس هي غدق البرامج ولا ردان غدق لو ارينا تن رئيس الوزاره يو مدحينها قبط قودا ارده ارده قال الحكومه جمد كواد واحد جدا ني والبا هرت شقد يقول لي هي انا عند دك يا شيخ والله حالي اللي هو لو جدا الف خبطي على اللي ما قرات ما واحد ويا بقى لمبر كاد waatay dhigisaasi qadka ayaa ka go'ay dhigisyaasha kale ayaan siinayna janiska halo halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah magacay halkaan naga soo wacayso walaal magacaygu waa Berlin waxaan ka soo wacayaa boosaas haye Berlin aragtidaada barnaamijka aragtidaada hadaan u gudbo waan salaamayaa horta daadiyeyaasha idaacadda Deltir iyo martida barnaamijkaba hadii aanu gobagalo khaladka raisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhixtaagan ani fakarkayga waxaan u arkaa inuu raisul wasaaruhu khaldan yahay madaxweynuhu saxan yahay madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ila dawladdeen markay burburtay madaxweynayna soo mara waa madaxweyno musuqmaasuq iyo gacmo shisheeyaba ka caagan waa madaxweyne aad iyo aad wadanku ugu baahan yahay weeye inuu khaladaadka khaladaadka dhacay is hortaagana xaq buu u leeyahay uuna dulqaad badan yahay aad buu dulqaad badan yahay waxa maasan tahay fikirkaagu waa cad yahay dhageysiyaasha WhatsApp-ka ayaa iyaguna siin doona gordhow inuu u soo laabaneena barnaamijka dhageysiyaal maqleysaan waa manhadal oo idinka imaanaya daljir Soomaaliya garaan xarunta Boosaaso sidoo kale barnaamijka waxa martin ugu ah wasiirkii hore ee tikadaha Puntland ee siyaasi Cabdullaahi Jaamac Saalax Ciise Maxamuud Faarax Dholwa agaasimiyo hore ee hay'adda macdanta iyo petrolka Puntland iyo waliba Maxamed Cabduqadir oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo isaguna fadhigiisa yahay magaalada Boosaaso ee aan u soo laabto martida barnaamijka ee hadda xalay xilli dambe oo saxafadeed ayay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada oo ku baaqay in shir la isugu yimaado magaalada Garoowe 22ka aan iraahdo 22ka 22 ilaa 23ka bishan oo looga arisanayo arimaha khilaafaadka iyagoona warsaxafadeedkooda qaab dhexdhexaadnimo iyagu u soo qoray oo labada mas'uul iyagu ishaaya ka madax banaan Ciise Dhalwa baan siinaya Ciise shirkaas xilligan ma loo baahan yahay inay madaxda dowlad goboleedyada inay isugu yimaadaan muxuu si yahay doorka haatan loo baahan yahay dowlad goboleedyada inay ka qaataan arimaha dalka ee doorashooyinka iyo waliba khilaafka labada mas'uul wallahi aniga waxay igu muuqataa in horta hadii maslaxa la wado wanaagu ku jiro way fiicnaan lahayd laakiin anigu sidaadba way fiican tahay maslaxa hadii la bilaabayo laga shaqeynayo laakiin qofaan anigu arin horey u sii kacsanayd oo mixnadeeda iyo dibteeda wadata in dowlad goboleedku yeeran inay meel isugu tagaan ama isku fahmin waayeen ama talaabada ay soo saaraan ay caqabad kale keento aniga waqtigeedii way fiican tahay inay sii maado waqtigeedii laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay ahay waxay u baahnayd in marka hore midda dowladda federaalka ah la dhameystiro oo la isku afkarto oo wixiin ay ka soo baxaan horey loogu dhaqaaqo iyaguna ay marka ay sameeyaan sababtoo ah hadda haday yimaadaan maxay oranayaan qolana lama jiro qolana kama soo horjeedno midaanaan rabnaa saanaan rabaa waana loogyahay siday u kala qaybsan
waxa iska cad weeye saddex dowlad goboleedna waxay ku xiran yihiin muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed oo dhaadheer waxba ka garanaysa dadka soo hadlayay dadka soomaaliyeed meelay ku kala xigan yihiin sharcigiina ma hayaan oo haddeer dadku waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa sharci umale prime ministerku sharciga malayo baresidentaha sharciga alamo isagaa keensaday mugtahay waxaa la rabaa in si sharciya loo fiifsho wax oo si sharciya looga jawaabo siyaasadana loo fiifsho marka qoladan haddeer iyagu rabaa inay shiraan personal anigu ciise ahaan waxaan qabaa inay tahay waqtigii ugu xumaa oo la rabay inay iyagu shiraan hadday wax kala qabanayaan horay u galaan way kasoo quusteen ninka la yidhaahdo lafta gareen iyo qoorqoor iyagiiba hadda isu tegaaye yes waxbay rabaan inay sameeyaan wanaagbay rabaan inay sameeyaan laakiin anigu waxaan isleeyahay in dhinaca kale la hagaajiyo oo laga shaqeeyo oo xataa xamar laysugu tago baaninay gula fiicnaan lahay oo nimankii la dhex galo oo meel laysugu bahalkeeyo laakiin garow waan imaanaynaa waxaan ka baqayaa inay iyaduna qarax kala keento oo lagu kala qaybsado oo markaa si fiican loo kala qaybsado markaa may ku fiicnaan lahayn in iyagu ay sugaan oo u kaadiyaan inta dhinaca kale wax laga gaarayo oo yan dhex urdin ama yan hoos urdintaasan qaba waa tahay cabdullaahi jaamac saalaxaye walaal maamul goboleedadu walaaqii horena waxbay kaga jireen dowladda in doorashooyinku jiidmaan oo waktigaas oo dhan ay qaadatana door bay ku lahaayeen sida ciise inoo sheegayna waa kala qaybsanaayeen masaalax interest ajnabiya baa ku wada jiray ama maamul goboleed ha ahaadeen ama dowladda dhexe ha ahaadeen arrinta soomaaliya imaaraad baa ku jira kenyan baa ku jiray others baa ku jiray oo nin waliba meel buu attajid ku ahaa laakiin maanta waxay maraysaa arrintu baraka beeshay waxaan qabaa iyagu waxay mas-uul ka yihiin shanta maamul goboleed dadkii la dooran lahaa madaxweynaha iyo dowladda cusub hadday isu xilqaamaan oo si fair play ay u sameeyaan oo caadil aan ahayn iyadoon waxba ku lifaaqnayn sharci laga soo saaro intaa iyo intaasaas iyo saas waxa loo soo dooray anigu waxaan qabaa rimadigii ama dawadii meesha looga baahnay ayay ugu hayaani laakiin hadday sidii ay ku tagayeen marxalina mara kaga soo noqonayeen darawana la yimaadaani ummaddana u faa'iideyn maayaan iyaguna faa'iideysan maayaan runtiina waxaa dhibta ninka prime ministerka dembiga waxaa loo saaraya clear mandate buu hayst lacagtii baa diyaar u ahayd inuu maamul goboleedna u tago yidhahdo saasaa dadka loo dooranaya criteriadaas qaba reerba 110 nin walba 110 inuu qoyskiisa baa soo dooranaya iyaguna ay observers u diraan sheekadoo dhamma intaasay ahayd laakiin dowladnimadeennii iyo qaranimadeennii iyo jiritaankeenniiba waxaa waxaad moodaa in loo baabi'inayo marmarsiga laga dhiganayo gabar dhimatay te on the other hand nimanka mucaaradka ah oo xamar jooga waad moodaa inay prime ministerka gacanta ku dhigan xitaa daraaftiskii in cabdishakuur anu waa aqaana akhriskiisa oo qori jiray baa meesha ka soo baxay mushkiladda ugu waxaa ninkan farmaajo ninka roobtida maaha waa nin afgaaban nin buuq badan maaha ilaahay timbati bay ummadda soomaalidu u haysaa waxay isleeyihiin ninkan popularitygiisa ma jooyo wax ma yeeli kartaanin waa inaad my enemies dhulka dhigtaan horta eridaanin oo shaqada uu ka carara umana u muuqato marka dhinaca dowlad goboleedyada maxay kaalin nooci bay ka qaadan karaan haatan dalka hadday honest ka yihiin daacad ka yihiin inay soo magacaabaan xildhibaanadii iyagoo la kaashadaayo dowladda federaalka ah inay reer walba way yaqaanin intaan puntland kasoo baxaysa waa la yaqaanaa iyagu aanay interference ku yeelan shaqsiyan aanay faragelinin qabaailka ayda ma soo doorta dadkiina hoolkaana gala ya marka dad soomaali oo dadku dadkay doonayeen baa soo baxay laakiin iyagu hadday lugta ku walaaqaan oo ama lacag isticmaalaanin ama influencekooda isticmaalaan ama guddiyada wax ku darsadaanin taqriiba waxaataas waa kharbudaad weyn ya qulac 110 nin baad leedihin halkaas musharax baad leedihin soo doorta ninkaa soo doorata nin loo register garay xamaraado dowladda wax ka dhiso laakiin hadday iyagu mar kale yibsadaan ama qofkay jaaliyeen damaan la soo saaraanin sida haddaba dhacaysa senatarada oo aad arkays scandal iskooda ebsod yani waxba ma hagaagayaan wadanku halkiisa bu joogaya dahanaha la ogaado taariikh baa qorbaysa wadanku qof
boqol qof waa ka weyn yahay, kun qof waa ka weyn yahay, 10 million oo 10 million oo Soomaali ah baa saaynaa ugu haya oo doonaya in waddankooda wax un ka dhismaaniin oo maana odarka la soo celiyo. Waa mahadsantihin. Waa tahay. Waxaan siinayaa maxaa Cabdiqaadir, dowlad goboleedyada Shirbe ay iclaamiyeen garow lagu qabanayo oo ay isugu imaanayaan, marka shirkaas maxaa ka soo bixi kara, maxaase tahay waxyaabaha ama doorka dowlad goboleedyada haatan ay dalka qaadan karaan iminka xaaladda halku ay joogto? Wallaahi kulley saan is leeyahay madaxda maamul goboleedyada go-aanada ay soo saareen iyo shirka ay xaada qaateen runtii wuxuu u muuqday qodobadii kasoo baxay shir aad mudda Soomaaliyeed aad ugu farxday, gaar ahaan belbelada iyo niyadjabka dadku ay ku jiraan xaaladda la marayo iyo wadciga sidu yahay, midnimada ay muujiyeen iyo sida ay u wajaheen arrinta runtii wadda Soomaaliyeed aad ay u farxeen. Wax bogaadin mudan ayuu ahaa. Waxaan kasoo baxay ilaa 7 qodob ayaa kasoo baxay ay soo saareen maamul goboleedyada. Qodobka ugu muhiimsan oo aan ama qodobada ugu muhiimsan doorashadiika in la aado, taas laftigeeda waxay xal u tahay khilaafka madaxweynaha dagaalka dhamaaday ee Prime Minister-ka xilgaarsiinta ah, ayay xal u tahay in doorasho la aado oo kiiska laba arrin baa taagan. Kiiska Ukraine inay hay-adaha laamaha ku shaqo leh ay dhammaystiraan oo Ukraine ay cadaalad hesho, waa dhibane ee qoyskeeda dhibane oo Soomaaliyeed ay cadaalad hesho, doorashooyinkana in la aado. Marka haddii aad tiisid qodobka ugu dambeeyey, qodobada soo saareen maamul goboleedyada waxay ku xuseen in ay isu yimaadaan 21-23 September, waxayna xuseen in ujeedada isugu imaanayaan ay tahay u arrinsadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka bay xuseen. Marka waxaan is leeyahay in doorasho la aado waxay ka mid tahay xulusha ama solutionska khilaafka ka taagan toos doorasho in loo aado. Marka waxaan is leeyahay tareenkii aqalka sare waa dhammaaday, in guddiyadii waa dhamaystiran yihiin. Maantay waxaa sanad laga joogaa heshiiskii 17 September 2020 la dhameeyey. Maantay waa 17 September 2021 weeye, hal sano ayaa kasoo wadatay markii la heshiiyey. In ilaa haddeer weli sanadkaas weli doorashooyinka ay jiitamaan runtii waa nasiib darro. Waxaan is leeyahay marka in Hebraacyada ka dambeeyey kala ahaa 28 May iyo kii u dambeeyey Agoosto la saxiixay, in laga heshiiyey guddiyadii heer federaal iyo heer maamul goboleedba doorashooyinkii toos loo gudagalo intay haysanayd golaha shacabka. Waxaan is leeyahay waa solutions, waa xulul ay keeni karaan maamul goboleedyada si marxaladan cakirnaantan iyo khilaafkan loogu gudbo. Tahay aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha dambe ayaanu barnaamijka kusii siqaynaa, bal dhageystayaasha hal ilaa iyo saddex aan siino qadka taleefanka 8293 iyo 8297. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaan naga soo waceyso. Walaal waa Maxamed Ismaaciil oo kaashan haya saasu haye gudagal. Walaal haddaan barnaamijka gudagalo, anigu kolle waxaan ka qabaa sharciga awoodda ugu sarreysa dalka waxaa iskale madaxweynaha ma garato, maadaama ay tahay xukuumaddu waqtigeedii dhammaaday xilgaasiin, haddana saasay tahay waddanka wax mas-uul ka ah madaxweynaha. Haddii waxyaabo khaladaada ay yimaadaan madaxweynaha dalka ugu sarreeya saa wax ka qabanaya, daawan maayo. Waa mahadsan tahay dhegeystaha kale. Aaladda WhatsApp-ka aan eegno dhegeystayaal ayaa jira cod badan noo soo duubay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa salaamayaa dhammaan radio Daljir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Puntland Soomaali weyn. Waa idinka mahadcelinayaa Daljir barnaamijkan markasta ummadda ugu soo bandhigtaan fikradahooda, iyo runtii markasta oo aad ka hadashaan arrimaha ummadda wanaagsan. Waa laga yaabaa inay meelaha qaarkood ummadda ku arki duwan karaanin, laakiin waa idinka mahadcelinayaa.
intaa kadib haddaan galo barnaamijka ku saabsan khilaafka ra-iisul wasaaraha ee Roble iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday maxaa cabdullaahi farmaajo, aniga waxay la tahay hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi cudur aan ogahay ma dilo, waan filayay markasta inay dhacayso khilaaf iyo isqabqabsi, mar haddii aanu jirin dastuur leh dhiibo adag oo waxa weeye haddii wax la isku khilaafo loo noqon karo teedkan loo adkeeyo halkaasoo marjac noqdo ummadda Soomaaliyeed, waxaana filaya waa meelaha ka gaabsay dowladdii hadda jirtay oo madaxda ka ahaa muxuu ahaayey Farmaajo, waayo waxa weeye dastuurkii oo dhammaystirayn oo qabiyo qoraala oo weli jooga meeshii waa ugu horreysay u joogay, runtii wax lagu xumaado weeye waa waxyaabaha keena isqabsiga maantay. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waxay isku hayaan, waxaa jiray nidaamyo iyo xeerar laysla soo maray baa jiray, waxaa jiray heshiisyo bulsho oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeen sida heshiiskii 17-kii Sebtembar 2021, kii 27-dii bishii May 2020, iyo heshiiskii 22-kii Agoost ee 2021. Dhammaan heshiisyadaasi waxay ahaayeen in nidaam la raaco, habraac ee doorashona ay leedahay, waxayna noqdeen markii muddo la isku qabtay lagu kala kacay meelo fara badan in lagu heshiiyo, taas bayna ahayd in marka la raaco. Madaxweyne Farmaajo isaga ayaa keenay markii horeysay ra-iisul wasaaraha Roble, isagoo markaa ka eegayay danaha ama islahaa dan hawaayo Soomaali oo dan hawmooda ama dana khaasa. Waa tahay, aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Martidaan kusoo laabanaya su-aasha ugu dambeysa, waxaan ku hormarayaa Ciise Dholwa. Ciise Dholwa, maxay tahay waxyaabaha iminka ku talinayso adigoo ka duulaya xaaladda haatan dalka u marayo iyo khilaafka madaxa sare ee dowladda iyadoo xilli doorasho waddankana uu ku jiro? Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi nio horta waxaynu ka hadlaynaa waa waddan iyo dad Soomaaliyeed oo 30 sano iyo ka badan dagaal iyo dowlad la-aan iyo dhibi ay dhex tiil, haddii la rabo in si wax loo qabtana way adkaanaysaa, sababtoo ah haddeeran hadallada dadku ay lahaayeen oo maskixiyan ku salaysan nin keliya inuu waddanka leeyahay, madaxweyne inuu leeyahay, madaxweynaha ugu sarreeya, madaxweynaha talada leh, madaxweynaha la qabtaray, madaxweynaha saas, madaxweynaha iyo prime ministerka kulligood waxay ku joogaan heshiis ama ahdi ummadda Soomaaliyeed intii isu timi oo baxtay in la sameeyo ay isugu timi ay sameeyeen. Ahdigaasuna qof walba wuxuu siinayaa awood uu wax ku qaban karo iyo siduu u shaqayn karo. Dadka Soomaaliyeed oo haddeer hadlaya oo boosaso ugu badnaa oo ka hadlaya madaxweynuhu inuu saxan yahay, madaxweynuhu ka yahay, madaxweynuhu inuu keer yahay, ku salayn maayaan sharci oo dad sharcigii hadde constitutionka haddeer waxa meesha yaal ku salaynaya maaha. Dadka Soomaaliyeed taladeedana waxaa fiican inay ka go'aan dadka iyagu markaa sharcigana raba inay raacaan, oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatay soo madhee dadka sharciga qaban kara. Anigu Cabdullaahi Saciid, Cabdullaahi Jaamac Saalaxna waa ogyahay, labadayadu isku meel baanu aragti baanu ka wada ahayn muddo haddeer 4 sano ka hor ahayd. Wax sida loogu baahan yahay waxa constitutionka ku qoran ama kan Puntland ha ahaado ama kan dowladda federaalka ha ahaadi, waxa ku qoran iyo siduu ugu qoran yahay in loo raaco, oo la yiraahdo madaxweynuhu awooddiisu waa intaa, wasiirka awooddiisu waa intaa, dowladda muxuu ahaa ninka u sarreeya waxaa la yiraahda prime ministerka, haddana way ku taal qodobada dastuurka ku yaal bay ka mid tahay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka qoray oo Puntland u joogay, inkastoo bahalka gadaal laga kharibay, laakiin dadkii Puntland arrimaha constitutionka mas-uulka uga ahaa oo haddeer qodobka ugu sarreeya iyo qodobka ugu horey intooda badan dushaan ka wada aqa. Waxyaabaha aanu ku dadaalayna waxay ahayd madaxweynahana in la siiyo awood, prime ministerkana awood la siiyo, prime ministerku yahay qofka ugu sarreeya dowladda ka hadlimayno, Soomaaliyeena ka hadlimayno, waxaan ka hadlaynaa xukuumadda yaa maamulaya, see loo maamulaya, maxaa lagu maamulaya, sharci noocee baan leenahay, maxaynu ku wada dhaqmaynaa, maxaynu heshiis ku nahay, sidee baynu isu dooranaynaa, sidee baa maxkamadaha loo samaynay, wixii oo dhan meeshii ku qoray. Haddii laakiin qofku isu soo taago anigaa madaxweynaha, kan Soomaaligaana uu aaminsan yahay maya isagaa madaxweynaha oo sharcigii iyo heshiiskii ceelaliyo goortay heshiiso
baayalasha laga cabaa waa suxiir miyuu yidhaahdaa war hadda inaan waxaynu ku heshiinay aynaan ku dhaqmayn dee dhibaatay noqonaysaa anugu marka waxaan isleeyahay ummadda soomaaliyeed horta ilaahay iyaga haystuso wanaagooda iyo horumarkooda iyo waxa socda adduunka ka socda iyo inagu meeshii joogno horta ilaahay haystusomidda labaadna waxa middaasaan anugu kula talin lahaa umana arko muxuu ahaa wax si sahla soomaaliya arrintoodu ay ugu dhammaan karno waqtiyada dhow waqti jiita maayo dowladdaana meel fog baa hadda laga keenay dhaqanka soomaalida waa intaa weyaga yidhaahda dagaal baa lasoo galay muxuu ahaa magaaladii muqdishaa la tegey waa laga diidanaa cabdullaahi yuusuf iyo dadkii waa ogol yihiin maanta tartiib tartiib baa wuu usocdaan laakiin waqti bay qaadanaysaa insha allah saasaan u rajeynaya ummadda soomaaliyeed ina ilaahbogooda burcadisu mariyo waa mahadsantahay dhegeysi waxaan siinayaa isla martida kale wasiir cabdullaahi jaamac saarax maxay tahay wasiir waxyaabaha aad ku talinaysa anigu waxaan ku talin lahaa ra'yigayga in wax walba oo kaleeto inta dhinaca la iska dhigo sidii loo dooran lahaa baarlamaankii waxay dooran lahaayo dowladda dhintilahaa loo samayn lahaa oo sheekooyinkan iyo isqabqabsigan iyo labadan qof ka dhexaya gees la iska dhigo lagu adkaysto in la helo 2,577 xildhibaan sidii loo heli lahaa baa laga rabaa door maamul goboleedyada door bay kuleeyihin muhiim arrintaas executive-ku door buu kuleeyahay waxaase jira mucaaradad waddanka ka jirta oo aan ogolayn in waxbaba hagaagaanin for the time be oo aaminsan aanu sheekada sii dheerayno ladaas brolong aan sii dheerayno dabadeedna ninkan waa iska tegaya taasina uu iska tegaya af soomaali maaha ninkan madaxweynaha ay head of state isaga ah beri maanta markuu waddanka tago waxaana la xusuusanaya prime minister cid xusuusanaysa madaxweynihii muxuu sameeyey muxuu qabtay maxaa ka hor yimin baa la oranaya soomaalida madaxweynaha uu ah head of state dastuurkeennana khaldaad badan baa ku jira waayo waxay in la qeexo prime waddanku waa waddan madaxweyne madaxweynaha ka taliya isagaa fayr garan kara prime ministerka isagaana hayr garan kara laakiin iyadoo qabyaalo la raacaya kan ma eriyi kartid caqabada baa la superficiala baa la sameeyey tiibaa ilaa 60 sanadood dowladda ahayd la hortaagnay waddanku inuu hal taliyo iyo go-aanka ugu dambaysa leeyahay ina way haddaad dib welta dastuurka nabad arkaysa madaxweynu waxay baarlamaanka ogolaha wasiirada soo maray wakaaladda ku fidan karaa taa soosiin awoodda leeyahay madaxweynu marka waxaas oo dhan isaan iska dhigno 2,577-kaana sidii lagu heli lahaa waa in la baadi doonaa ninkii helaayo madaxweynu noqonaya xalaal caley nasiib saa noqoto waana hawl baa usalla waxaasaa ka mid a inaanay dib dambe ugu dhicin waddanka laga feejignaado nimanka mucaaradka oo horbooda iyo xamar jooga oo 12 nino waddanku ka harsan layahay waddanka dib idin ku filan waad u geysateen cagahadhii oo ka daaya ummadda si walba ha horseedin nin cusub intaasaan iyagana kula talin lahaa waa mahadsantahay waxaan siinayaa oon kusoo gabagabeynayaa maxamed cabduqaadir aqoonyahanka oo isagu barnaamijka nagala qeybgalayay maxay tahay ugu dambeyntii talada aad soo jeedin lahayd waa mahadsantahay maxamuud iyo daljir iyo asxaabta dooda ugula jirta waxaan isleeyahay arrinta hadda taagan ee khilaafka waxaa loo gudbi karaa way fududdahay waxaa loo gudbi karaa khilaafkan iyo murkan wixii dhaliyey in si saxa loo wajaho oo kiiska gabadha ikraan in loo daayo waxyaalaha baaritaanka iyo xiriraalinta uu prime ministerka uu diray gabadha cadaalad la hesho arrintaasi saas madaxweynahana jeel sanwaad uu arrintaasi faraha ka qaado qodobka labaad doorashooyin toos si loo aado oo arrinta doorashooyinka la dardargeliyo iyadoo la fiirinayo baahida loo qabo iyo maslaxadda guud la fiirinayo iyo waddanka caafimaad qabkiisa la fiiriyo waay maxaa yeelay in 4 kasta uu doorasho ay dhacdo waa caafimaad qab iyo in progress la sameynayo hore loo socdo waay maxaa yeelay dalkan waxaa soo wareeriyey dagaalo sokeeye waxaa kasii horreeyey nidaam kaliya talis ah marka uma waa franchile weye dal aada u nugul weeye aada u jilicsan
umadu qaadan karo karaks iyo qalalaaso siyaasadeed umadu qaadan karo wuxuu baahan yahay doorashooyinka waqtigooda ay dhacaan wuxuu baahan yahay in xukunka si nabada lagu kala wareego wuxuu baahan yahay dastuurka inoo yaala kumeel gaarka ah oo dayguli aa dhamaystirnayn lakiin qodobada shaqada u baahan yahay functionalityga ay kuway cad yihiin in la dhowro oo la ixtiraamo in go-aanada siyaasadeed umadda aan lagu wareerin oo waxa weeye go-aanada umadda loo adeego in hay-adaha loo baahan yahay ee dastuuriga ah haddii aan laga soo maxkamadihii dastuuriga ahaa la helo waxyaabahaas dhan waxyaabo mustaqbalka fog aada noo anfacaya weeye oo khilaafaadka soo noqoshadooda ka hortegi kara haddeerna currently ama xaalada taagan loo gudbi karo oo gaar ahaan doorashooyin ka toos loo aado waxaa kiiska muranka dhaliyeena gabadha ay cadaalada hesho doorashooyinka la dardargeliyo toos loo aado arrintaas waxaa ka leeyahay waa waajib taagan weeye marxaladana loo gudbi karo aqabax waa tahay aad baad umahadsan tahay guud ahaan barnaamijkii imaan hadal ee toddobaadkan waa anag intaas anigoo maxamuud cabdi ibraahin ayaa barnaamijkan la socodsiinayo waxaa studiaha daljir boosaaso farsameynayay cabdiraxmaan yemeni injineer xasan cali mursal ayaa isaguna studiaha daljir garowe iyo isku xirka gobolada kale iyo aaladda stream life-ka isagana noo fadhiyey barnaamijkan midlamid waxaana sidoo kale marti ahaa oo nagala qayb galay wasiirkii hore ee dekedaha puntland cabdullaahi jaamac saalax ciise maxamuud faarax dholwa agaasimihii hore ee hay-adda macdanta iyo batroolka puntland iyo weliba aqoonyahan maxamed cabduqaadir dhucle barnaamijkan midamid intaan ku kulmi doonno nabadgelyo Abilo nasbeinaya